بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الكسور دواد ورقة صومالي كيبولو إذن كاقا إيمانا يستوديا مقالة نيروبي وحانا ودياران إقو عبد الله أحمد علي قطن بدأت كدا وندون تان كودو قدور كرونا وحا كميدا بارلمان كا صوماليا يوحا لغو باقي إن فالعلين دك ديگا وكبحيو وربحينتي حفيز كانت دورها قران كا كسو بحدي إلي حرير تهب كمارين تنقالها دالكا aragtiyaha kala duwan ayaa waxa ay hareereen wax qabadka 100 ka maalmood oo xukuumadda Soomaaliya ay soo bandhigtay gudoomiyaha hore ee degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa waxa lagu soo dhaweeyay magaalada Nairobi qodobadaasi iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa gurdhow halka ku daawan doontaan ee u diyaar garowda baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa lagu baaqay in falcelin degdeg ah uu ka bixiyo warbixintii ka soo baxday xafiiska anti dhowraha guud ee qaranka taasi oo dhalisay dood la xiriirta habka maareynta dhaqaalaha dalka warkan waxa faafayntiisa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyaha Saleeban Haaji Axmed Raage warbixintii todobaadkan soo baxday ee ka soo baxday xafiiska anti dhowrka guud ee qaranka taas oo lagu muujiyay xisaab xirkii sanadkii 2022kii ee dawladda waxa warbixintaas ku gadaaman su'aalo badan oo ku saabsan dhanka dhaqaalaha hanti dhowrka waxa uu soo bandhigay in meelaha qaar dhaqaalaha la isticmaalay oo aan xisaab xirkooda sameyn ay mugdi sameeyayso isla markaana lacag badan ay jiraan oo maqan oo aan xisaabtooda cadeymo loo helin hadalkaas ka soo baxay xafiiska hanti dhowrka ayaa waxa uu sababay in iminka uu buuq badan hareeyo nidaamka habmaareynta dhaqaalaha dalka dr noor jamcaale faarax hanti dhowrihii hore ee qaranka oo la hadlay telefishinka Soomaali Cable waxa uu sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanka Soomaaliya uu falcelin degdeg ah ka bixiyo warbixinta ka soo baxday hanti dhowrka guud ee qaranka waxa uu tilmaamay dr noor in loo baahan yahay in xafiiska hanti dhowrka iyo wasaaradda maaliyadda loo yeero isla markaana su'aal laga weydiiyo meelaha warbixinta mugdiga iminka ay ka soo galayaan marka la eego hambaarintii dhaqaalaha loo baahnaa arrintaasi waxay in ficil degdeg ah laga sameeyo ayay u baahan tahay oo gudoonka baarlamaanka u yeero xafiiska hanti dhowrka iyo wasaaradda maaliyadda oo ay cadaato lacagta lacagaha maqan oo meel la saaro cidda ku maqan tahay loo yeero haddii ay flagrance sameeyaan ama dambi fal dambiyeed ay sameeyaan oo lacag ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ay jeebadaha gashteen hay'adaha ku shaqada leh loo gudbiyo haddii ay xisaab xumo ku maqan tahayna xisaabtii la isla saxo guddiga maaliyadda ee baarlamaanku waa inuu shaqo galaa gudoonka baarlamaanku waa inuu shaqo galaa waa inuu hawshiisa ka qabsadaa waa inuu u yeeraa ciddii ay wax ku maqan tahay warbixintan oo hufan oo bayaansanna waa in baarlamaanka la horgeeyaa sanooyinkii lasoo dhaafay waa inaan laga harin oo sanad kasta waxa weeye wasaaradda maaliyaddu waxay ahayd inay u gudbiso maxaa la yihahdaa ii sheeg gudoonka baarlamaanka madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha hadday u gudbin jirday dee waxa weeye waa arrintaa dib dib u eegis baa lagu sameynayaa sidoo kale xafiiska hanti dhowrku sanad kasta xisaab xirka wasaaradda maaliyadda warbixintiisa waa inuu u gudbiyaa gudoonka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadda marka warbixintiisii dhowrkii sane lasoo dhaafay shantii sane lasoo dhaafay xafiiska hanti dhowrka waxaa loo baahan yahay in laga helo arkiifyada gudoonka baarlamaanka arkiifyada xafiiska madaxweynaha arkiifyada xafiiska ra-iisul wasaaraha isla xisaabtan dhaba waa inuu jiraa hadda arrintan waa alarmin qalad baa jira qaladka jiraa waa inuu meel fuulaa ma la isla xisaabtami jiray ma la isweydiin jiray waxa maqan arrintaasi waa inay meel fuushaa Saleeman Haaji Axmed Raage Soomaali Cable Muqdisho aragtiya kala duwan ayaa hareeyay waxqabadka 100 ka maalmood oo ay soo bandhigtay xukuumadda Soomaaliya warbixintan waxa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyaha Saleeban Haaji Axmed Raage xukuumadda Soomaaliya todobaadkan waxay shaacisay 19 qodob oo ay xukuumaddu sheegtay in 100 ka maalin oo ay dhisneed ay ku guuleysteen arrimaha dagaalka Al-Shabaab gurmadka dhanka abaaraha iyo arrimo kale ayaa ugu waaweynaa waxyaabahay xukuumaddu ay la soo shirtagtay todobaadkan oo ay xukuumaddu soo bandhigayso waxqabadkeeda 100 maalin su'aalo badan ayaa ka dhashay waxqabadka xukuumadda meelaha qaar xukuumaddu magu guuleysatay mise fashil ayaa ka jira marka la eego howlgallada socda iyo weliba qodobada kale ee xukuumaddu ku faantay in wax badan ay ka qabatay aqoonyahan dr daahir
والله هذا تلفزيون سومالي كابل أو شجعين إمي كاي جبتوا هرك حقوقي من أي حكومة دو بدون أكسن مركل لأجو بقول كمالين وحول دفاعي وحقبت كحكومة دو أي صواب بنتي أقويها كان يسوي شجعي إن أن إمي كا فشل لو حسابي كرين حكومة دا أرتا فشل يقول بقول كي وبقول لا نم بقول معلومات جوجا سومالين رزاركا عدي لحظة وقف فشل مي وها كخل دن قيمة أنت نقول بقول معلومات بجوا بقول معلومات أتقارن كرتها وحالة حفيز كيس فينا كلا إنه أنا كلا برين بالغيا مش هتكحل سنة صوما عليه واحد وحان قبعة رزاره إنه شغل على قبضة ده الليل هو إيمان كران كوي أنا هاد الشيء جينا كمذا إن ما على قبضة ولا جبحة كمذا هجد إني محي هذا عيدا كو أنا سفي عن له هجيم بقى معقول إني جيت لكن رزاره إلا أنت هذا شغل أو قبضتي وشقوين قول أي تقولان حكومة دي مدحويني رزاره هاي قبتن أتقول بان يا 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 مغتا دولدو هدي أنا ما أنت أقول لها ميزانية دل ذلك أو هاي استو يلا عقتا وجرت أكون كذا أو أي أحد إني اللي جارسيو شعب صومالي ولا جا جابي هدي جرتو وحنا هلا وياك جابس دولدو حد مدة تبرت هذا لقاقيسا تبرت عيله هاي والله يا أبا هنتيها صوماليا هنتي ذا لوجو بحنا هي مثلا سفر رضا هنتي ذا لوجو بحنا هي استافيا ذا جاركا هنتي ذا لوجو بحنا هي سكول محي هذي هوتيل لبا هنتي ذا لوجو بحنا هي حفلة ذا هنتي ذا هنتي فر بدن الله بحنا هي اللي ماشى لوجو بحيو بحيس والغي عبينا جرتو لكن حان قبل دولدو انت تبرت هذا هيد ان اي جارسيسي جارهان قبل هذا ماله ay dawladdu ay qabatay iyo gobolada ugu daran sida gobolka Baye Bakool oo kale ee Koonfur Galbeed wax fara badan bay hay'adda u xil saaran ee barnaamijyada ay ka qabatay salaaman xaji ahmed raagi Soomaali Cable Muqdisho maamulka masajidka Sheikh Cabdi Qadir Jeelani ee degmada Xamarweyne ayaa waxa ay been abuur ay ku tilmaameen wararka sheegaya in masjidka la xiray isla markaana aan lagu dukan salaadaha وركن وحم قال هذا مقدشة النقص والدروري هي إسماعيل آذن بريس. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم الحياء لا يأتي إلا بالخير والحياء هو لباس التقوى وقد قال الحق تبارك وتعالى ولباس التقوى ذلك خير وفي الأثر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأنا يا هاد مركي لسوري ورر شيء إن لقط كان مسجد كان أو لقوم جعوش عبد القادر الشيخ جيلاني. كونو يالاد دقمدا حمروينة اي مقالادا مقدشو مال سارين تاسي وحا بين عبور كوت المامي ما ملكا مسجد كاشا عبدالقادر جيلاني اي دقمدا حمروينة كاسي او ماان تلوغو اوغي سلاة جمعو شيخ محمد نور شيخ عثمان شيخ عبدالله قدوبي اوه ما ملكا مسجد كاشا عبدالقادر جيلاني اي دقمدا حمروينة اولاها اللي ورباهينتا هيا وحا وكور بحي ورقا شاقي ان مسجد كان لحري اسلام اركانا لغو تكون أنا قوا إمام كمساجد كان أما مامول كمساجد كان وحرمنا هنا جواب يا ركوبا كبح إنه تي في مال دوي لك يعني مسجد كان وهذا الله أن مناسبة هاي إن يمصب للجسم أي وحوى مسجد كان يا تاريخ دي سعيد والبوي تغنى لكن وحن كسر كوب يا تي في جاس مجيء عيسى شيخ ما إنه تذكر أنت دعوتين ويا قانان تذكر كلامنا وحوى ويا قانان لكن waxa cadeynayna koo in masajidkan waxa laga sheegay ay bayihiin waxa la isku hayeen ay tahay arin dul waqaf ah oo hanti oo masajidkan u leeyahay oo ay dad shacab si sharci darro ku haystaan dadkii meesha ka hadlay maamulka masajidka kamid ma aha gudiga masjidkan kamid ma aha sida darteed hadalladooda waxa la rabaa in la ogaado waxa ay sheegeen inay waxba ka jirin taas waa intaas هذا أنت أكسر لابتو مسجد كان يدل كسبه ووقف وقف كنا شرع بوليه هاي وشريعة إن الإسلام كو أي قيحة عضيسي كو نقول كو هدو وقف يهاي لما يبين كرو لما يبين كرو دنقار أنا الله ما استعمال كرو عدي هو استعمال شينا يدا أيا خلدنا أباهن إلا قبط وضن وحويا داد كاسي مساجد كبر حديثي يباكن كيسي قريق خديب كي إمامك عيل كي وقف كاي ويسقاط كلاجو تلاجلي إن تاس أيه سفشر عدرة أكو هايستان أنا جونا واحد وقدم بيننا أرين تاس وزارة الدين تي أوقافته إمام الملك قبل كبنادر
حفيز كجريقان كجود وعطسي جن أنو جيني إن شاء الله تعالى إيجا أيان الجواب كسوقينا أنت أس أيان جواب تي دكوس كوبيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسماعيل بريسي ترفيشين كسمالي كابل مجرد مقدشو. gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Yuusuf ayaa si weyn waxa loogu soo dhaweeyay magaalada Nairobi. gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda mudane Maxamed Yuusuf Maxamed Yare oo soo gaaray magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. gudoomiyaha oo dhawaan ka qayb galay shirka midnimada beesha Sheikha oo ka furmaya magaalada Nairobi ayaa waxa garoonka Jomo Kenyatta ku soo dhaweeyay wax garadka iyo qoonyaanka beesha kuwaasi oo isugu jiray dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin. ugu horeyn soo dhaweynta gudoomiyaha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo haweenkii ka qayb galay soo dhaweyntiisa iyagoona sheegay in gudoomiyaha uusan marti ku ahayn Kenya dadkiisana ay uga soo horeeyaan isla markaana si qalbi furan ay u soo dhaweynayaan bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabaa horta intaan hadlin oo la soo dhaweyn gudoomiyaha sacab diiran in lagu soo dhaweeyo gudoomiyaha marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad gudoomiyaha kulan ay soo dhaweeyo tolkaagii baa ka soo horeeya magaalada marti kuma tihid waxaan rajaynayaa insha Allah waxyaalo badan inaan kala qaadano xog badan kala qaadano intan kugu sugeysa in ka badan baa kugu sugeysa magaaladii fadhiyaal badan kulamo badan baan yeelanaynaa marka waxaan rabnaa shirweynaha sheekaaleed ee ka dhacaya Nairobi runtii aan ku asteen inuu East Africa shirka ugu weynaayo tolku qabsado inuu uu yahay barnaa nagala qayb qaadato marka gudoomiye soo dhawow magaalada marti kuma tihid hadda anagana sharaf ay noqoto inaan gudoomiye anaga maanta kusoo dhaweyno magaalada Nairobi gaar ahaan garoonka Jomo Kenyatta ee farxad iyo reenreen iyo sharaf ay noqoto ma taqaanaa inaan kugu soo dhaweyno magaalada inta kale joogta xamar oo diblomaasiyinta ama dawladda macnaha maamulka ay waxaan igana rajaynayaa inoo imaadaan igana soo dhaweyna insha Allah wixii wareysi ah iyo xog wareysi ah insha Allah haddii magaalada la tageyna hadii la yiraahdo marka gudoomiye soo dhawow markoobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad farxad iyo sharaf bay noqotay inaan magaalada Nairobi maanta aan ugu macnaha nala joogto thank you very much bismillaah alxamdulillaah thumma salaatu wa salaamu ala sayidina muhammadin ashraf al-anbiya wal mursalin waxaan meesha ku soo dhawaaneynaa aan u nimid oo u taaganahay gudoomiyaha anagii hore maxamed yuusuf oo nagu soo booqday magaalada Nairobi marka waxaan leenahay soo dhawow gudoomiye dadkaagii baad ka soo tagtay dadkaagii baad u timid dadkaad shaqada u haysay kuwii xag ahaay kuwanba shaqadaad u haysay marka soo dhow baan leenahay waxaan leenahay magaaladani waa magaaladaadii magaaladaadii aad ka soo tagtay magaaladaadii baa timid marka insha Allah hadii waxaan leenahay gamca furo ku soo dhowow dadkaagu waxay xiseynayaan shaqadii aad qabatay iyo shaqo wanaagii iyo daacadnimadii iyo hufnaantii iyo meesha aad joogtay saad uga muuqnayd aad uga muuqatay marka waxaan leenahay soo dhowow gamca furo ku soo dhowow maasha Allah aad baan maaratay u soo dhaweynayna gudoomiyaha dadka maaratay u yimidna insha Allah waxaan leenahay si fiican loo soo dhaweeyo gudoomiyaha niba noo yimid marka saasan maaratay insha Allah ku soo dhaweynayna gudoomiyaha gamca furo ku soo dhowow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin dhamaan waxaan salaamayaa dhalinyarada wanaagsan ee rag iyo dumar isugu jirta iyo aqoonyahamin iyo dhamaan qabaqaabadii shirka Reefaq Cumar ama say dadku u yaqaanaan Sheikh Ashba soo dhaweynaysa inaan kala qayb qaata maanta magaranaysa soo dhaweynta gudoomiyaha kaxda ee hore maxamed sheekh yuusuf aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigana dhammaan farxad bi maanta ii tahay inaan kala qayb qaato xubin reer raasa aan ahay muddo bil iyo badhan halkan joogay marka alxamdulilahi rabbil caalamiin farxad bay ii tahay umayo maxamed aaqil baana la yidhaahdaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta gudoomiyaha maanta inaan ka qayb qaato kalana qayb qaato dhalinyarada Nairobi ee Reefaq Cumar maasha Allah baan leeyahay gudoomiye soo dhawow soo dhawow soo dhawow aniguna xoogaa baan kaaga soo horreeyay magaalada marka dhalinyarada wanaagsan ee soo dhaweysay gudoomiyaha aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kala qayb qaata farxaddan lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha kaxda maxamed sheekh yuusuf marka walaalayaal aad iyo aad baan balbarbasho wanaagsan anigana waan ka faa'iideystay maanta gudoomiyaha aan ka faa'iideystay soo dhaweyntiisa dad dhalinyaro barasho wanaagsan anigana isbaynaana qoonine imika barasho wanaagsan aniguna sidoo kaleete labada dhanba gudoomiyahana waan soo dhaweynayaa dhalinyaradana waan soo dhaweynayaa welcome alxamdulillahi rabbil caalamiin soo dhaweyn wacan bay noo dhacday bishaaro bishaaro Reefaq Cumar bilkhayr aadna aadnaasin dhinaca kale gudoomiye maxamed yuusuf oo dhankiisa hadalka qaata ayaa waxa uu ka mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey isagoona sheegay in haddii uu ogaan lahaa in Nairobi uga soo horreeyaan dad sidaan u qalbi wanaagsan uu mar hore imaan lahaa Kenya bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale bacd allah waxaan rabaa inaan aad aad u mahadsantihiin guud ahaan dhalinyarada maanta garoonka igu timid ilaa xalay soo jeeday ilaa saacaddan taagnad garoonka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin runtii farxad ayaa ii tahay
intaano qofa oo ehelkeeya inay maanta ayo anay sharfaaya ay saacad inta leey garoonka igu sugan sharaf ay tahay aad aad u maasantii runtii inaan ka hadii joogano maleeyaba marka runtii aad iyo aad aan ku mahadcelinaya runtii dad sharaf leh oo qiimo leh oo isku xiran oo runtii muujinaya dadnimada iyo tolnimada waxay tahatiin aad tihiin runtii marka waxaan rabaa inaan raahdo aad aad u maasantihiin anigu xamara ka imid Nairobi baa maalintii ugu horeysay haddaan isla Nairobi dad saan fiican joog marar badan aan iman lahaa inta halka aan iman lahaa marka runtii dad aad u fiican tihiin waan idin ka mahadcelinayaa soo dhaweyntiina insha Allah fadhi baan isku wareysan doonaa shirar baan yeelan doonaa oo wada hadli doonaa waxa kale oo rabaan idin ka mahadceliyo shirka aad qaban qaabinaysaan ee weyn ee baasha isugu imaanayso ee iyadoo cidna dulmeynin aayahaada kaga tashanayso runtii waxaan leeyahay waa shir muhiim ah waa shir loo baahnaa dadkii soo hindisay iyo dadka shaqeeya waxaan leeyahay aad u maasantihiin aniguna waan kala qayb qaadan doonaa insha Allah intaan joogo waxaad laga bilaa guddiga qaban qaabadan ka mid ah hadii Ilaahay raado marka insha Allah aad iyo aad u maasantihiin waana soo raasan doonaa fadhiga isku wareysanayna muddo dheer baa taagnaydeen aniga ma daalan laakiin idinkaa daalan adigu turaya aad maasantiin mar kale salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed yuusuf maxamed ayaa ahaa gudoomiyihii ugu dambeeyay ee dhawaan ka degay xilka gudoomiyenimada degmada kaxda waxaana gudoomiye maxamed yuusuf lagu xasuustaa inuu ahaa gudoomiyihii ugu waxqabadka badnaa ee degmada kaxda soo mara maadaama uu wax badan ka qabtay arrimo ay ka mid yihiin dhismaha laamiga kaxda dalxiiska iyo amniga abdullahi axmed cali telefishinka somali cable nairobi arday soomaaliyeed oo kor u dhaafaysa 100 arday ayaa waxa ay ka qalin jibiyeen mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Uganda warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha Ismaaciil Aden Brise munaasabada sir sala loo soo agaasimay ay ku qalin jibinayeen arday kor u dhaafay 800 oo ka kala yimid qoomiyada kala duwan ayaa ka dhacday magaalada Kampala ee dalka Uganda ardaydan ka qalin jibisay jaamacadda East Africa ayaa waxa ka mid ah tira badan oo arday Soomaaliyeed ah kuwaasi oo dhameystay heerarka kala duwan ee bachelor-ka iyo master-ka iyadoona ardayda kaarinta koowaad galay uu yahay arday Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Garaad ugu horeen wakiil wareedka telefishinka Soomaali Cable lagu soo waramay dalka Uganda Shafiic Ismaan oo kamid ahaa ardayda dhameystay heerka koowaad ee jaamacadda iyo qaar kamid ah ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jibisay jaamacadda East Africa ayaa wax ka weydiinay dareenkooda waxaa maanta anigoo Shafiic Ismaan Cali ee farxad ah inaan ka mid noqdo dufcada 9aad ee ka qalin jibinaysa jaamacadda East Africa waxa runtii maanta ay tahay maalin farxad badan oo dareenkeena la soo koobi karin aniga iyo dhamaan asxaabta igala qalin jibinaysa jaamacadda waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto inaan u mahadceliyo waalidkay iyo walaalahay maaragtay soo garab istaagay intii aan wax baranayay waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo macallimiinta jaamacadda waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay ka soo koow hooyaday macaan Xaliim Cabdulla Faryare waxa kale oo u mahadcelinayaa aabeyga Xasan Axmed iyo adeerkay Xarbi Nuur Warsame Xarbi Warsame Nuur waxa kale oo u mahadcelinayaa ededay Canab ededay Jamaad walaashay iga weyn Iqra iyo labada gudhood iga yar iyo dhamaan caruurta ila dhashay Ilaahay ka sokow waxa xaq u leh in loo mahadceliyo waalidiinteena heerkan ina soo gaarsiiyay walibana aniga hooyaday macaan Saada Xasan Axmed oo aad xaqan uga salaamayo maasantii iyo walaaladay oo dhan intaas oo sano soo garab taagnaa iyo asxaabteyda iyo family-geyga aan kanbaalo kulaha xitaa ma iloobiyo dhamaantood aad baan u salaamayaa waxaan halkan ugu mahadcelinaa waalidiinteena ugu horeeyso labadooda waalid sidoo kale walaalaheen asxaabteena cid kastoo nagu soo garab istaagtay guusha inaan soo gaarno waxaa soo kale ugu mahadcelinaynaa dadkii maanta nagala soo qayb galay ee noo imaaday ee farxadana dareensiyay waxaa xaqiiqatan aan aaminsanahay inaan waqti badan aan soo galshay maanta heerkan taaganahay waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo Ilaahay ka soo koob dadkii ugu garab taagnaa safarkan dheer ee waxbarashada ee waqtigiisa adkaa lahaa waxaa si gaar ugu mahadcelinaa eedadey Caasho iyo walaalkay Cabdixamiid marka labaad waxaan mahadcelinaynaa waalidkay aabahay macaan baa u mahadcelinayaa iyo hooyaday iyo asxaabteeda dhan congratulations baa leeyahay aad ayaan u faraxsanahay dhamaantayo halkan waxaan uga mahadcelinaynaa waalidintay kaliya taana anagu maanta ma faraxsanin farxadda aad ka weyn waxa dareemaya aad ku faraxsan maanta waxa weeye waalidayadii waalid aad baan halkan hooyadii baa si gaar ah ugu hambalyeynayaa aabahay baan hambalyeynayaa dhamaan walaaladii family-gayagii marka labaadna waalidintay waan u mahadcelinayaa oo runtii halgan dheer ila soo galay dema insha Allah ugu dambeyn waan guuleysanay dhamaantayada waxaan kala u mahadcelinayaa dhalinyarta asxaabti aanu
هل إيمي أو متقن وقتنا لقعتي رنتي آدي أدمني جنوب مهلنا يا ولو مركزي سقاس وهم بليان أيو أني جن أنا سقوا هم بليان أيو صاحب هذا الصومالي مركزي كسر جد الصومالية ككل الجبي جامع دان لما أنتوا دانو كل قادين مستر يباج وحد الله يا صاحب يال وقولي ستين وذا قولي سنني جوش أن ما أنت جارني ين نقول مدي مركزي أنكو هكل هن أم أكو فديس لهن أنكم يردلنا وحي أمبرني ما يبا ما حد لهن كوا بكرنا لا والدينتي أنا جرب سرناي لانتيو والأنغنا محلنا كوبو كورن يلا ما يبي إلهي كتوعنا أول شيء جنات الفردوس الله كديك الحمد لله ما هذا نوحي سبحانه الله سبحانه وتعالى وما أنت سن بده نوصل قبل قبيه سفر كان وحبر شو أنسو إن مدة أفر سنة عن سجارة هل كان وما هذا علينا يا هو يدي معان نضيف آدم ورسمة يسدوك على أبيه محمود حسين نسيدو kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalahay oo taageero aad u wanaagsan ila garab taagnaa muddadii aan waxbarashada waday waxaan u mahadcelinayaa hooyaday Ruqya Noor Maxamed waalidiinteeda aabahay dhamaan intii garab igu siisay in waxbarashada aan dhameysto runtii waa safar aad u adag waxaan soo kale u mahadcelinayaa dhamaan waalidiinteeda oo isoo garab istaagay from bilow ila hadda waxaan soo kale aad iyo aad u mahadcelinayaa walaalahay Soomaaliyeed oo ka qayb galay farxadan khaasatan gudoomiyaha dadka Soomaaliyeed good ee gudoomiyaha jaamacadda East Africa ambole saaxiibyal waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta heerkan la subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala uu soo gaarsiiyay markuu ayaa mahad kale marka labaad waxaan raayna u mahadceliyay waalidintii iyo dhamaan xabaabta qaaliga ah waa hal daqiiqo ama hal sekondo kamid niyadoo isoo gashay farxad inaan ugu heerkan soo gaarnay kamida runtii waa safar aad u adag waxaan soo kale u mahadcelinayaa dhamaan waalidinteeda oo isoo garab istaagay from bilow ila hadda waxaan soo kale aad iyo aad u mahadcelinayaa walaalahay Soomaaliyeed oo ka qayb galay farxadan khaasatan gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee guud ee gudoomiyaha jaamacadda East Africa ambole saaxiibyal intaa kadib qaar ka mid ah gudoomiyasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha Uganda iyo hoggaanka ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalka Uganda oo dhankooda munaasabada ka hadlay ayaa farxad la qaybsaday dufcadii 9aad ee ka qalinjibisay jaamacadda East Africa iskale maanta runtii waxa farxadnaa inaan ka soo qayb galno xaflada qalinjibinta jaamacadda East Africa halkaas ay ku qalinjibinayeen kumanaan arday ah sidoo kale waxaan farxad gelinaysaa in qalinjibash ay kamid ahaayeen arday Soomaaliyeed oo soo afmeeray heerar kala duwan ee waxbarashada ka gudoomiye ahaan aniga runtii aad bay farxad ugu tahay waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha jaamacadda ardayda Soomaaliyeed ee East Africa Marwo Shukri Abdul Qadir runtii dadaalka ay sameeyay sidii runtii maanta ardayda farxad u la qaybsatay aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca madasha Kismaal Forum waxaan u hambalyeynayaa dhamaan ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda International University of East Africa gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa saaxiibkay Shafiic Usmaan Cali oo ka tirsan madasha Kismaal Forum qalin jabin wanaagsan waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo hambalyo iyo bogaadin dhamaan ardayda ka qalin bedelatay jaamacadan kuwa heerkooda labaad ka qalin bedeshay iyo kuwa heerkooda koowaad ka qalin bedeshay iyo kuwa heerka labaad iyo kuwa heerka saddexaad ka qalin bedeshay dhamaantood waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu hambalyeeyo maxamed garaad wuxuu noqday ardayga Soomaaliyeed ee galay kaalinta koowaad dhamaan ardayda jaamacadda ka qalin jabinay sanadkan oo xiray grade-ka ugu sareeya jaamacadda laga xiro 4.87 waxaan uga hambalyeeyaa dhamaan ardayda Soomaaliyeed jaamacadda ka qalin jabinaysa iyo heerka koowaad iyo heerka labaadba guusha ay gaareen iyo horumarka ay ku soo kordhiyeen noloshooda oo ah waxbarashada ay leeyahay oo ay kaga bixeen jaamacadda East Africa waxaan dhamaan hambalyeeyaa u dirayaa dhamaan ardayda jaamacadda International University of East Africa qasatan ardayda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan heerka koowaad iyo heerka labaad waxaan la qaybsanaynaa farxadooda iyo maalintooda farxadda runtii farxad ayaa noo tahay inaan aragno arday Soomaaliyeed ee gala kaalinta ugu sareeda ee jaamacadda runtii waxaan leenahay hambalyo baraara la qabsina walaaleen ee ku qalin jibiyay jaamacadda East Africa maanta oo soo afmeeray heerkeeda koowaad jaamacadda master iyo bachelor labadaba waxaan leenahay Allaah in ka dhigo kuwa dalka iska waanfaca ugu dambeyn gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa Shukri iyo gudoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Maxamed Socdaal ayaa dhankooda farxad la qaybsaday ardaydan qalin jibisay anoo ah gudoomiyaha ardayda jaamacadda East Africa waxaan rabaa hambalyo inaan la wadaago anoo u hadlayo magaca ardayda jaamacadda East Africa dhigata waxaan rabaa hambalyo inaan la wadaago ardayda halkan ku qalin jibisay maanta 24 November 2022 qalin jibiyaasha waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maanta waxaan halkan u joognaa jaamacadda East Africa University
arday Soomaaliyeed oo qalin jibinaysa markuu hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhamaan ardayda Soomaaliyeed baaji Masar waxaan leeyahay hambalyo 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 intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo arday koowaad ee jaacada Fasi Galas ka galay asagana waxaan leeyahay hambalyo hambalyo magaalada Kampala ee caasimadda u ah dalka Uganda waxaa ku sugan arday badan oo halkaas u tagay waxbarashada heerka jaamacadda koowaad iyo heerka labaad kuwaasi oo wax ku barta dalkaasi Ismaaciil Bariis Telefishinka Soomaali Cable qodobkaasi ayaa daawad iyo lagu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray xilligan aad ka daawaneysay Telefishinka Soomaali Cable si gaar ah studiisa magaalada Nairobi waxaan idin akhrinayaa aniga Cabdullaahi Axmed Cali aniga dhamaan wariyayaashii kala qayb galay tabinta warka dhamaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.